بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أد بنا قف رح سنة يكون كينا إن رحمة كسوق قيب قالوا كدل يراهن إلى هبا ومدة قبائل يا شعوب يا قبل لك للدوان كدل جاي هذيك أكو أبتر سنة يا قبل كان كسوق شيء ذي أفضل وشرف يعسي أن دايرة هيدتك إن أد يدك يسوع سومتين إن أد يدك هاي نذكر شو إن أد يدك يديني مع داي وحي تهرم تفرح هذه درين قارة kulan kana soo baa wishiin aad banaad ka mahad celiya waan idin sheegi doonaa dalkii war iyo wacal waxaan kaga yimid dadkeena halka noloshood iyo xaaladoodii marayso waxay idinka oo qurbo jooga idin ka rajaynayeen iyo intay duco iyo dardaaran idin soo dareen boon idin soo gudbin doonaa aan ku faraxsanahay anigoo matelaya dhalinyarada dalka Soomaaliland oo dhan ku nool inaan idin imaado aan ku faraxsanahay anigoo oo geljira geelo jirtaa waana kala jirtaa aniga gobolka awdal ku abtirsanay inaan dhalinyarada Soomaaliland dhan inaan matelaya idin imaado farxad bay ii tahay idinkana sharaf bay idin tahay astaan bay u tahay bisaylka dhalinyaradii dalku ay gaadhay fariin iyo muuqaal bay u tahay aaminaada iyo kaalinta lagu aaminsan yahay dhalinyaradii inay gaadhay dhalinyaradii dalkiina farxad baan idinka sidaa ducaan idinka sidaa waxaan idinka sidaa iyagoo dhabar ka xidhay oo dhammaantood hal qowl ku hadlaya oo la dhara gun leh kaasho gubanimo la dhaanta iyagoo halkoogii ku nabad qaba halkoogii ku dhiirin halkoogii rako ah ayay idin soo salaamayeen xafladda inteeda dhammaan idinka warrami doonaa halka ayn wax isla marinayni halka ay warkoogu marayay guud ahaan qiimaha aan agtiina kuleeyahay iyo muujinaysa inaad soo marti qaadeen sharafta aan agtiina kuleeyahay bay caddeyn u tahay markaan idinka agtiina wax ka noqdaa baan dadka wax ka noqon aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.